shirkadda isgaarsiinta ee golis ayaa qiimo dhimis ku sameysay adeegyada 4G-ga ee internetka ee laga isticmaalo deegaanada Puntland, sida warkani magaalada Qardho inoogu soo diray wariyahayga Maxamuud Nadiif Shire. Ajadaha munaasabaddan ayaa salka ku haysay bandhigga adeega 4G oo shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom ay ku sameysay qiimo dhimis ballaaran. Boqolaal shacab oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn u bilay munaasabadda. Inta ay socotayna waxaa laga sheekeeyay taariikhda shirkadda Golis, marxaladihii ay soo martay, iyo sida ay u horumarisay adeegyada isgaarsiinta iyo internetka ee deegaanada Puntland waqtigu dalku ku jiray marxalad adag. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda waxay isla qireen kaalinta Golis ay ka qaadatay horumarka dalka. Dhanka kalena waxaa munaasabadda la isku barayay maamul cusub oo guddiga sare ee shirkadda Golis ay u soo magacaabeen xarunta gobolka Karkaar. Jaamac Xasan Barre ku-xigeenka madaxa suuqeynta shirkadda Golis, Cali Maxamed Cali maareeyaha guud ee shirkadda Golis qaybta gobolka Karkaar, iyo Xaamed Sheekh Cusmaan madaxa xiriirka bulshada iyo suuqeynta shirkadda Golis oo ka hadlay goobta ugu horreyn, waxay ka sheekeeyeen adeegyada shirkaddu ahayso, waxayna tilmaameen in dhowaan shirkaddu ay soo waddo adeeg ka casrisan midkan oo lagu magacaabo 5G. Ugu dambeynna waxay bulshada Puntland ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan adeegan ay shirkaddu u soo kordhisay. Adeegii ugu dambeeyay dunida laga isticmaalo waa adeega fiber optic. Muddo 10 sano ku dhowaan ah bay shirkadda ku qaadatay inay adeeggaas soo gaarsiiso macaamiisheeda. Waa mahadcelinna macaamiisha culayskii internet ee markii hore ay nala wadaagi jireen ay macaamiishana ugu ahaayeen. Adeega fiber optic markii la keenay, macaamiishu waxay heleen adeegii ugu xawaare sareeyey Soomaaliya oo dhan, adeegii internetka ee ugu qiimo jabnaa adduunka intiisa badan oo dhan, ma aha Soomaaliya keliya. Adduunka meelo ina ka jaban waa suurtagal la helo, laakiin inta badan dunida markii saadaal lagu sameeyey ama la fiiriyey qiimaha aynu ku haysano adeega internetka ee fiber optic-ga dunida ku xeeran nahay, gaar ahaan geeskeena Afrika ama Bariga Afrika ama waxa weeye Carabaha, Aasiya, waa adeega ugu jaban. Macaamiisha Golis meel kasta ay joogaan waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo. Waxaa daba socday markii adeegaas, adeegii 4G-ga oo muddo sanad ah shaqaynayay oo la jaan qaaday fiber-ka, oo runtii waad ogtihiin adeegyada mobile data-da 2G ka bilownay ama even ka bilownay. Markaan 2G kasoo gudubnay, 3G baan usoo gudubnay. 3G markaan kasoo gudubnayna waxaan usoo gudubnay 4G LTE. Waxaa kamid suuna oo dhaqso insha Allah shirkad u hirgelin doontaa adeega 5G oo soo dhawaan iman doona. $30 iyo $25 keliya waa usage-ka batteriga. Waxa weeye midna 1500 mbps weeye, midna waa 3000. Wax keliya oo kala duwan waa intaa. Shirkadda Golis aasaaskeedii kasoo bilow 2002 ilaa ay ilaa maanta oo 2018 aynu marayno, waxay ku fakaraysay maalinba maalinta ka dambaysa inay soo kordhiso adeegyo kala duwan. Internetku bilowgii ugu horreeyay ee shirkadda waa uu jiray, laakiin dheerayntan iyo speedkan hadda uu leeyahay ma uusan lahayn. Waxaa sidoo kale ku xigay adeega sahal. Waxaa la ii sheegayaa adeega sahal dowladaha Afrika ee uu ka jiro kama badna 3 ama 4 adeeg. Kaybalkaas oo la soo jeeday ama xariggaas waa mid internetka qaada oo badda ayuu soo maray. Islamarkaana waa garan kartaa shirkaddu dadaalkii u gashay ilaa ay galkacyo sii wadaa meelo kale oo Puntland ka mid ahna way gaarsiinaysaa insha Allah haddii uu lahaa idmo. Waa ogtihiin markii la keenay in wax weyn ay iska bedeleen oo internetkii awooddiisii ay isbedeshay. Shirkaddu iyadoo keligeed baa fiber Puntland keentay, iyadoo macaamiisheeda u danaynaysa. Ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda oo kelmado kala duwan goobta ka jeediyey waxa ay hoosta ka xariiqeen in shirkadda Golis ay dalka ka taabagelisay adeeg isgaarsiineed oo waqti loo baahnaa yimid, waxayna uga mahadceliyeen maamulka iyo mulkiilayaasha mashiirka kule shirkadda sida ay ugula jaanqaadsiiyeen dadyooga Soomaaliyeed dunida inteeda kale iyagoo dhulkooda jooga. Haddii maantana waad ogtihiino sahalka meel kasta uu joogo moobilkiisa saraaninoogay baa lagu tuuray sanucaweyn maa. Insha Allahu waxaan leeyahay aad iyo aad baa loogu liibaanay adeegyada casriga ah oo Golis keentay. Kulli waa loo sheegay, waa la wada ammaanay. Runtii wax lagu daro oo intaa lagaga sii badbadiyaa ma yeelaan furka Golis iyo barnaamijkan cusub
waa soo dhawaynaynaa annaga haddaan haweenka nahay. Waxay la tahay raggii caawada waa hadlaya, waxaa dhiman waa haweenkii, waxa hadalka u dhiman yahay. Haddaan haweenka nahay waa soo dhawaynaynaa boqolkiiba boqol. Mar weyn maalin walba waxaan maqlaa tuulo heble iyo tuulo heble meelay ku yaallay caalamka madaqan, waana furan yihiin. Goolis baa gaadhay, waa idin soo dhawaynaynaa boqolkiiba boqol. Waana jecelnahay Goolis, waana shaqaalaheedaanuna ka midnahay, waxba yaanaan odhan maadaama aan adeegeeda qabsanno. Shaqaalaheedii baan wadanay kulligan inta caawalkaa fadhidoona. Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Duqa, degmada Qardho iyo madax ka tirsan dowladda oo munaasabadda dhankooda ka hadlay waxa ay ku dheeraadeen dowrka ay Goolis ka qaadatay shaqa abuurka ay u samaysay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Daafurka qiimo dhimista 4G-ga runtii shirkadda Goolis wax badan baa lagu bartay, waa hooyadii isgaarsiinta weyn. Waxaan ku faraxsannahay caawa inay dhammaystirto ama soo bandhigto ama qiimo dhimis ballaaran ay ku samayso aaladda internetka ee 4G-ga. Culayska lagu qabay isgaarsiinta runtii waxaan u malaynayaa haddee intiinaan badani ma garan kartaanin, culays badan baa lagu qabay. Qofka Qardho raba inuu ka dirsado telefoon oo u dirsado gobol kale warkiisu horta Muqdisho ku dhici jiray. Markuu Muqdisho ku dhaco baa waxaa lagu soo celin jiray caluule iyo boosaaso. Reer miyigii baa ku shaqaysta, xoolaleydii baa ku shaqaysta, geeli baa lagu baahi doonay. Waxyaalaha inoo ku faa'iido badan wey, waxaynaynu dareennaa marka inaad Goolisa iyadana ay idiin taal in dalku idinka rabo barodhagsi wax soo saar. Diyaad baa u mahadsantihiin, sharaf bay noo tahay inaynu wax badan aynu ka wada hadalno. Waxaa la doonayaa shirkadda iyo shacabkuba waa inay dareemaan horumarka dalku inuu inageeda sugayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maxamuud Nadiif Shire, wararka Soomaali Cable TV, Qardho.